kormeerkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu ku tagay dhismaha cusub ee cisbitaalka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa ku eelinaya kormeerkaasi amaadulaha koowaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid waxa uu soo kormeeray dhismaha cisbitaalka cusub ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo socda isagoo u kurgalay hannaanka iyo sidoo kale halka uu marayo, waxaana halkaasi uga horeyn ka hadlay gaashaanle Maxamed Jaamac Dubbi hagaasimaha cisbitaalka ciidanka qaranka. waxaanu ka warbixiyey habka iyo hannaanka uu socdo dhismaha cusub ee cisbitaalka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaybaha kala duwan ee uu ka koobnaan doono. Saynu wada jeedna cisbitaalku meel fiican buu dhisihiisu marayaa, maasha allah. Waxa uu inoo soo bilaabmay dhismahani October, iyadoo ay ahayd cisbitaalkan hirgelintiisa maxaa la yidhahdaa fishankii uu lahaa ama aragtidu uu lahaa inuu ka hirgeliyo marun taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareygaas nuuc Ismaaciil Taani. Iyo dabcan iyadoo dee uu xukuumaddu ay ahayd dadaalkii sameynaysayba October buu inoo soo bilaabmay. Hadda meel fiican buu marayaa. Foundationkii koobado kaas uu xidhmaya haatan waxaa loogu talagalay inuu noqdo cusbitaal guud oo maxaa la dhahayaa dhammaystiran, sectioniskii iyo qaybihii iyo waaxihii kala duwanaana ay u dhammaystiran yihiin. Total ahaan wuxuu noqonayaa 3 dabaq, taasoo laga helayo qaybtii surgicalka iyo medicalkii iyo waxaabihii kale, dentalka iyo laboratory sectioniskii iyo emergencygii iyo ICU iyo dhammaan intii cusbitaal casriya lagu yaqaanay waxaa loo qoondeeyey inuu ka koobnaado. Sareeyo guuto Cabdirasaaq Af Guduud, abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Si loo ballaariyo goobaha caafimaadka ciidamada qaranku ay leeyihiin ee xarunta ku yaalla, waxaa la hindisay oo runtii aan aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka sareegaas Nuux Ismaaciil Taani oo hamigiisa iyo fishankiisa la kaashaday mas-uuliyadda sare wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka uu dhismahan u yeelan doono ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka uu dhammaado. Waxaan mahad ilaahaya oo mar walbaan ku faraxsanahay inaynu nagu dhisanayno cisbitaalkan xoog hadday noqon lahayd iyo dhaqaale hadday ahaan lahaydba. Shaqaalaha ka shaqeynaya waa shaqaalaheennii oo ah ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhaqaaluhuna waa dhaqaale aan meel kale inagaga imane, uu yahay dhaqaale cashuurta aan ka qaadno muwaadiniinta reer Soomaaliland oo inagu jiro miisaaniyaddeena Soomaaliland. Waxaan marka la isku soo wada xuriyo waxa weyan waa aragtidii iyo fikirkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah oo jecel mar walba anba hadduu ahaan lahaa mid caafimaad qaba outpatient oo bukaan socda iyo mid buko jiifaba, in lagu daaweeyo cisbitaal u qalma oo hagaagsan oo lagu baahi tirayo baahi kasta uu qabo caafimaad. Madaxweynuhu waa qof garanaya ciidan waxay tahay